madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu maanta qaabilay safiir ka dalka Denmark ambassador Ole Thang oo dalka ku yimid safar shaqo waxaana kulanka lagaga wadahadlay qodobada ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland kulayaasha wakiilada iyo soo kala deegaanka taasoo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto 17 bisha shanaad 2022 kadib markay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland kuna raaceen saddex xisbi qaran ee Soomaaliland kulmiye wadan iyo soo kale ucud loona gudbiyay golaha guurta Soomaaliland sidoo kale waxaa kulanka lagu laafaguray horumarka ay Soomaaliland ka sameysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee Soomaaliland Development Fund oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar wuxuuna safiirku xusay inay ka dalhaan halkaasi ka sii wada doonaan dhaqaalihii ay horaba uga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dowladda Denmark uga mahadceliyay dadaalka iyo garab istaagga ay Soomaaliland la barbar taagan tahay mar walba gaar ahaan sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF ee loo soo gaabiyay oo ay dowladda Denmark qayb weyn ku leedahay kaalmada ay midowga Yurub isugu geeyeen sanduuqaasi sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uga mahadceliyay dowladaha kale ee Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyay Soomaaliland ka furta xafiiska shaqeeya danaha labada dal Allah mahadle war saxaafadkani waxa ku saxnaa afyeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishinka madaxa banaanka Sar magaalada Hargeysa.